Caruurta yar oo isku xilqaamay ayaa waxay soo sameeyeen daraasad ay ku baarayaan xaaladda caruurta derbi jiifka. Munaasabadani ayaa ka qabsantay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Save the Children. Hodan Cumar Axmed waxay ka mid tahay caruurta da'yarta ee soo sameeyey cilmi baarista, waxayna ka warbixisay daraasaddan ay soo sameeyeen. Waa fiican baan kula kulanay, waayo annagii waa la sukaaya diray oo de muxuu hayday la doonayay inaan awood bal anagu isu wareysano. Ana annagii muxuu hayday isku dhiirana si aan de isu wareysano. Ana annagu wixii ay caruurtu tabanayaan iyo waxyaabaha aan de isu soo ogaano annageegii ayaa la sukaaya diray si aan anagu isugu muxuu hayday dhiirano oo annagiina dana looga dhigo muxuu hayday dad wax qaban kara. Anaguna aan noqono dad muxuu hayday dhibaatooyinkooda soo gudbisan kara. Marka kulay 10 qof baanu ayaanu ka koobnayn oo qabanayay researchkan. 10 qof waxa la socday 5 waaliga, 5 waaliga waxay u raaciyeen 2 qofba hal waaliga raaciyeen ba hal mantra. Si qurux badan hawshan waanu qabanay, waana inoo soo gudbiyay kuwa ka mid ah dalka maanta aynu taaganahay. Waxaan ku dari lahaa inta kulay hawl kasta marka la qabanaysid caqabadda kaaga hor imanaysa. Caqabadaana waanu soo dhabaraadeegnay, waayo maalmaha qaarba waxaa dhacda xafadaanu soo wareysanay iyo caruur iyo dad waaweynba. Markan dadka u tagno waxaa dhici karta dadku odhanaya maxaad u baahan tahay xafadaana wareysanay oo naga taga. Haddana kama xanaaqno, waayo waana lasoo tababaray si degan inta noola hadalnaan kunu dhahna, waayo hooyo raalli ahda waan iskaga tagnaa reer kalena tagnaa. Xagga caqabadahana adigu waan muxuu hayday ba kartideedaan lahayna waanu adkaysanay. Maanta waxaynu halkan isugu nimid waxa weeye balanaynu isla eegno hawlaha ay qabteen caruur, research ay sameeyeen caruur ku nool magaalada Hargeysa, oo ay markaa uga galo ujeedada researchkuna ay ahayd bal in la eego waxyaabaha inta badan loo qabanayo caruurta u qabanayso hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale la shaqeeyaba. Inta badan waxa weeye kuwa ka yimaada waalidka ama dadka kale ee caruurta u shaqeeya way yaryihiin in la helo xog ku saabsan caruurta oo ka timiday caruurta iyaga ka timiday. Marka ujeedada loo sameynayo xogtan waxay danayna caruurtu iyagu laysu diro ay isa soo wareystaan isa soo xaal wareystaan. Waan garan karnaa caqabadaha soo waajahaya markay wax inagu cusub yihiin caruur wareysanaysa, yacni caqabado fara badan bay kolley la kulmi karaan. Ilmuhu isaga ayaa ka warrami kara baahidiisa uu tirsanayo annagoon ka tegeyni waalidkii. Haddana waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu wax badan oo inuu hooyadu muhiim u arkayn ama aanu waalidku u arkayn ama yacni macalinku aanu u arkayn inuu ilmuhu u arkayo. Marka dhaatadani aad bay wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba ay muhiim noogu tahay. Ilmuhu sida waalidka xaq loogu leeyahay ayuu ilmuhuna uu xaq u leeyahay xaqaasi la mida. Haddii xaqa ilmaha la dayaco waxaa dhici karta oo suuragal ah in xaqa waalidkuna uu dayacmo. Diinteena Islaamku waxay ina faraysaa ilaa marka aanu ilmuhu calool gelin in xuquuqda ilmaha laga sii shaqeeyo. Marka la leeyahay waalid fiican u door ilmaha, ama ay hooyadu aabba fiican u doorayso, ama aabbuhu uu hooyo fiican u doorayo, waa xuquuq ka mid a xuquuqda ilmaha. Ilmuhu marka uu caloosha ku jiro ayaa xuquuqdiisii ay diinta Islaamku siisay. Ilmuhu marka uu dhasho ayay diinta Islaamku xuquuqdiisii siisay in ilmaha magac wanaagsan loo bixiyo, in ilmaha waxbarasho la siiyo, in ilmaha caafimaadkiisii iyo ilaalintiisiiba la siiyo. Diinteena Islaamka ayaa ina faraysa. Waxaan dhammaanteen inagu baraarujin lahaa inaynu caruurteenna aynu waqti badan siino, juhdi badanna aynu gelino. Waayo haddaynu iminka ganacsi samaysano oo aad meherad samaysid, meheradda waxaad siinaysaa waqti badan si aad customer fara badan aad u heshid, si meheraddaadaasi aad u heshid dakhli badan oo kuu soo galo. Haddaba warshaddii caruurta soo saaraysay waa waalidkii. Waxaa loo baahan yahay in waalidku ay ilmaha si ay hadhow toole ay u helaan wax soo saar fiican, in marka hore ilmaha la geliyo waqti badan. Ilmuhu waxa weeyaan madaxweynaha berri toole, waa wasiirka berri toole,
وحاكين كبريتولي هدي ادلمها عدالت كوسو برباريسيد او ادكوسو كوريسيد هدي اتاي والد هدي ادمعلن تاي او ادلمها سو برتيد عدالت وحي تاي هدو وحي نودي هلي نادمانتين عدالت غرسور عدالت ايام حكابا دينو يمانيا هدي انو المها سيفي عن سو بربارينو وحي نو هلي نا مدحويني عداليا او وناكسن مركا وينو دماتين اينا ديال صنع الرورتا وحول بوحا كم هيمسن إن تسو سارتيد إلما تيالي أو أد جلسيد ميزانية وإن أد إلمها جلسيد إلمها وإن أد وقت سيسيد أن آدي آد بدل ما أنتين وما هتسنتهين كل شركة وينوفرين هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آد بانو سلام يا قرد الصحافة دينا لتشوكتا السلام عليكم سوهيب شفاء محمد ستار تيفي هرقى